madaxweyne ku xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Raxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliic oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka si rasmi ah u soo dhagax dhigay wadada isku xidha doonta Oodweyn iyo Burco Oodweyn iyo Hargeysa. Madaxweyne ku xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa safarka waxa ku wehelinayay wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Surub iyo wasiirka horumarinta gaadiidka iyo jidadka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdillaahi Abakar Siciid, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxda heer gobol, heer degmo, Salaadiin, Cuqaal iyo marti sharaf kale. سلام دبديد وحن آدي آد ووفر حسن الله هدار الله هاي قبل كتقدير يو قبل كتاد مدير با يو قبل كهر جيسا شيت كان مانتا عين ودق حدق ناي ايه ومدحوين وكحوين كوين ودق حدق اي وقول وفرحات وبرواقو اسرويتي ستح دا قبل ايه مروني جيح تاد مدير يو تقدير وحن لين نهي حكومه الجمهوريه الصوماليه ايو مدحوينه كيهي مجاهد مصبي عبدي مدحوينه كخوغه كرو كيهي عبد الرحمن سيليعي وزيرادي سلاو كان اي جوغان مددي اي جوغين وحي دلكا كقبتين واخ بدن او تابن كرو حبي تاي الله سو كوبي كارين ان وددي اودوينه برعو يا هرجيسا la dhagax dhigay dhagax dhig kaliya ma aha ee shaqadiina ay si toos ah uga bilaabatay. Dadku wuxuu isku khaldaa meel baa la dhagax dhigay oo talo goormaa la bilaabi doonaa. Wadadu dhagax dhig kaliya ma aha, dhismihii wadada Burco Daad Mareen iyo Hargeysa maanta oo taariikhdu tahay 7/2022 si toos ah inoogu bilowday. Maalinta Afrika adama ugu bandhiga horumarinta Afrika inoo aqbalay wadada in lala dhiso waxa mudnaantii soo goshay koobaad ee qaranka wadadan Oodweyne Burco Oodweyne Hargeysa saas ay ku timid. Marka Ilaahay mahadii maanta waa sharaf inoo ah inaynu u joogno inaan dhagax dhigno. Anu waxaan u aqaana dhagax dhigga shaqadu inaan bilaabanto, laakiin dhagax dhig uma aqaano in dhagax la dhigo oo meel lagaga tago. anagu haddaanu dhagax dhignay bilowgiina uu socdaa wadada maanta aanu dhigayno bishii koobaad ayaanu bilownay daraasadiisa. Waxaa imika dhisan kaamamkii, waxaa jooga shaqaalihii, waxaa jooga madaadkii. Marka haddii hore loo dhagax dhigo la bilaabi waayey, dhagax dhigu ma aha intaan calaamad meel dhigo inaan ka tago inayna idhaahdo Britolana hore loo dhagax dhigay. Haddii hore loo dhagax dhigay dameeda wixii la qabtay waxaana loo qabtay ma jirto. Runtii anu marka waxaan aaminsanahay maanta dhagax aanu dhignay noqon maayo dhagax laga tagay, wuxuu noqon doonaa dhagax dhisma. Marka taas waa Ilaahay mahadii. Nasiib kale waxa yeeshay Cabdillaahi Abakar, baa nasiib kale yeeshay wasiir ahaan. Madaxweyne madaxweyne ku-xigeenna ayuu yihiin Musabbixi iyo Cabdiraxmaan Sayliici ayaa nasiibkooda haysiiyey. Waan ku ammaanayaa, waanan u hanaynayaa anigu intaydii, sababtoo haddii riyadeedii rumowday ciddii rumaysay ayaa anigu intaydii siinayaa. Xirsina wuu kacay, waxaan odhan lahaa waxba yaanay qoladeenna hore xun baynu faarfaannay, waxba maynu qabannay qoladan aynu wixiiba wada siinay libtii. Horta libtii idinkaanu idin siinay qoladeedii hore, qoladiina dambe Ilaahay idinku guuleeyay, idinkuna calaamaday gawada. Cabdillaahi Abakar saaxiibka kolleegaygiina waxaan ku ammaanayaa, iyadoo duruufo badan inagu xeeran yihiin oo dhaqaale oo ay ka mid tahay wadada aan wadan weli dhammaan, oo ay ka mid tahay covidkii oo dhaqaale badan hoos u dhigay dakhligeennii, oo ay ka mid tahay lacagtii dhaqaale aynu haysano aynu ku galay doorashada oo ay ugu yaraan 20 milyan oo dollar inagu kacayso oo aynu isku tashanay innaku, inuu yidhi waxaan fulinayaa ballantii aan qaaday oo uu ku calaladeygay ragga qaar waxaa laga yaabaa in halka xagildac kaga iman lahaa, oo anagu ahay durufaas ku xeeran asagoo aan la ogahay inuu ku calaladeygay. waxaan leeyahay Ilaahay kugu guuleeya, kula garab qabto, annaguna waan garab taaganahay. Wadadu aanay horumar ka horeynin. Berigii hore waxaa la odhan jiray war la hel yaaba talo la hel, dabeetana qoladii statistics waxaan ku bedelayna xoog la hel yaaba talo la hel. Iminkana Cabdillaahi Abakar wasiirku wuxuu ku bedelay ninkii wasaaradda ka shaqeynayay, wuxuu yidhi wada la hel yaaba horumar la hel. Waa runtii wada kama horeyso horumarka. madaxweyne ku-xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan in ilaaliyaan nabadgelyada guud ahaan beddelka jamhuuriyadda Soomaaliland.
kala di loo helay dhaqaale iyadina kafaale qaadamkeen noqotay in la helay in laga dhigo marka wixii inagu aan haysanay in halkan soo wareejino oo hawshii ka socotay wadada ceeri gaabo halka loo soo wareejiyay madaxweynuhu go'aan ku qaatay saasaana maanta in dhagax dhig iyo hawl bilaabis isku raran aynu u dhibidna runtii waxaan isleeyahay saad wada sheegteenna awooddeenna waynu ognahay awoodeenina waxaa la yidhi hadduu maxaadee midaad kuu been sheegto itaalkaa kuuru sheegay sabada ku maamahda itaalkeena dowladnimo iyo waxaynu isku geygeynayna ku dhaqayna dalkeena waad ogtihiin marka ku mar walbana waxaan wax ku dhisnaa waddanka aynu ku dhisnaa ee talada aynu isu geynayna hadday tahay tuma maskaxeed iyo tumaal iyo tumuruqba waxaa la yidhi reer togdheer iyo intii kale ee muxsiniina ee ummadda reer somalilanda waddadani muhiimadeedii anigu ku dheeran maayo waa la wada sheegay qiimaha yeelanayso iyo waxay naga dhimayso anigu yar ma ka sheegay qiimaha waddada waxa weeyaan halkani anigu saddex jeer baan ilaa afar jeer baan waddadan marayno xagga ka hoyday anigu mashruucan JBLG-ga markaan dowladaha hoose aan kormeerayo ilaa afar jeer ama saddex jeer baan halkan aan ka hoyday oon ka tegay Hargeysa kilomitr xitaa qoray anigu waxaan arkay inay saddex meelood meel ka baxayay kilomitrka aynu marno maanta ee aynu usoo marno burco ilaa iyo Hargeysa saddex meelood meel baa ka baxaysa. وسعيد علي عثمان حليس يا عبد الحميد عبد الله تلفشك عالمي جوبنيمو مقالة برعي حرمت جوبل كاتوغلير.